waxaan codsanayaa halkan inta ay dhageysanaysay inta halkan iga maqlaysaba in dadka qoraayaasha loo fududeeyo wixii ay kaaga baahdaan ee ku saabsan taariikhda qofkii haya qofku meel kasta joogo jacayl waa gabraarto hadba ruux ganaayo sida guluf colaadeed gadihiisu badayeen gud urdama habeenimo goobaanad filaneen gacma kula haleelo warma kugu garaa mar dhagaladay buu calafkaaga iyo galay gaarida jacaylna guri kugu ooyo gacalkii xigaalkuna gabladii ciyaarihii arooskii gimgimayaan adna gacaladayda gaabis ay ugu noqonin nafsi lama gudoontay geesuna dhaqaaj cabdiraxmaan ilaahay khayr badana siiye isagoo macalina wuxuu diiday in wareegtadaas uu ka soo yaray horjeestay awood badanna muu lahayn oo macalin buu ahaa haddana waxaa jirtay tallaabo aad u qiimo badan oo u qaaday waxaa jirtay maamulihii dugsiga ilaahay oo naxariistay xasan ismaaciil bilaa uu dhintay waxaa jirtay inuu macalimiinta intuu iskugu yeedho ku yiraahdo marka fasalka soo gashaan fasada bilaabaysaan ardayda wada eega inaan tirshaa dheer sidata u sheega inay mamnuuc tahay inaan la soo xidhan karin cabdiraxmaan nimankii ahlinka la waday dowladdii markaa siyaad darre ee halkan joogtay way ogaadeen mishinkoodii marka cabdiraxmaan waa la xirxiray iyo dhammaan ilaa kii gaariga wata inkastoo kii gaariga wata baxsaday markuu ogaaday in raggii lagu daba jiro laakiin cabdiraxmaan markaa saasuu xabsigii ku galay markii dambe cabdiraxmaan ay dheerkii ayaa xabsigii markaa dhallinyaradii laga jabiyey buu ahaa mudan ayaan iyo marwooyin marka hore salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa asalaamu calaykum caway socono wanaagsan caawa waxaynu fadhinaa ama aynu kaldaadin doonaa buuggii laga qoray mujaahid cabdiraxmaan daahir canaashe oo halkaas soo fadhiya iyo qoraagii buugga cabdi maxamuud oo isagu waxa weeye buuggan meel dheer uga soo safray ama waxaa la odhan karaa 24 saacadood u soo socday si buuggan noo soo gaarsiiyo sheekeer baad ka sheekayna nin baa igu yimi halkan sooyaal horteeda dabeetana inan yar buu wataa ninkii imanka inuu dhintay een kale ma xasuusto laakiin berdhood waa noola dabeetana wuxuu yidhi inaan ka yar waan qancin kari waaye maxaad u qancin kari weyda baan ku nuhi wuxuu yidhi waxaan u qancin kari waaye faqash baa dalkan haysan jirtay dabeetana way burburisay dayaaraday ku garaacday isagu magaaladii hargeysoo dhisan buu arkaa dayaarada wax garaacay iyo meelo dundusan iyo haddii bilinkeeda leeya meelo ay ku xaraysan yihiin dayaarada wax dumiyey iyo waxaa ma arkay magaalo dhisan iyo fooqiyu arkaa inankeeda kasoo dhex toosa markaasuu yidhi inanka waan qancin kari waaye maxaad ku qancin kari weyd inay faqas jirtay magaaladeenni burburtay dayaarada lagu garaacay madfac lagu garaacay khasaare ka dhacay laga qaxay dulcad la tegey dee waxay taabsii buu yilankii yidhahday yidhi dadkuna yaryar markay yaryarii way su'aal badan yihin waayo maskaxdooday wax badan isweydiiyaan dabeetana ninkii halkii baa nuugu shirnay berigaa dayaaraddaa jirtay dayaaraddoo dad gacmuu googo-an yihiin iyo dad ay ku sawiran yihiin baa jiri jirtay dayaaraddan oo ilaahay ka abaalmariya cawl meesha saaray inankii waanu soo kaxayno dayaaraddii baanu keenno waxaanu yihi dayaaradduna tambay ahayd tuutahanna way lahayd dadkana waa dadkii oo sawirano way laysa macnii sababtaasi maxay keenaysay waxay keenaysay inaynu markii muusiyam samaynay gawaadhidii gubatiye taangeedii gubtiye qoryihii gubtay meel lagu soo boqdo oo dadkaasoo kale lasoo tuso aynu samayno ayay ahayd iyo madaaficdii gubatiye qoryihii lagu dagaalamayo wixii macnihi taasi haddayna soo dhaaftay waxa weeyaan qorista taariikhdu waxay u leedahay imika dad badan bugag badan baa la soo bandhigaa aad baan ugu farxaa waxay leedahay muhiimaddaa sababtoo ah waxa la yidhaahdaa markaa taariikhda la sharaxayo waxa weeyaan waa muraayadda baa la yidhaahdaa qofka bini aadankii iska eego soo muraayaddu iskama eegtid inaad yar kala dheer tahay iyo inaad hagaagsantahay maanta taariikhdu waa muraayaddu qofku iska eego oo sheegaysa muxuu shalay soo maray ama ha ku qaldanaado ama ha ku saxsanaado muxuu maanta taagan yahay ee taariikhdaasi u sheegaysaa muxuu berito u gudbayaa ee uu taariikhdii shalayto ku dhacday kaga baydhaya shalayto shalayto taariikhdii aad soo martay maxaad maanta kaga baydhaysaa maxay hargeysay hadday daraato hawshaa marti gelisay maxay maanta kaga baydhaysaa bay taariikhdu sheegaysaa
وقفك بلا آدنك وش يجيسا محاي ما أنت كجب الدلناني سا تي شلي محاد صلاة قلب كاك شيء آدم ما أنت وقليل حرني ما تصلى يته شيء واد ويدي وحكو عطينا سين ما دي سراكيش عيا حسن كيديو هل كان كم يدها انقلاب كدي جاي إلى هكما ناقد عن حرني ما دي حرني ما دي أي لحدن كي قاتين كوب يلحدن كي بانقلاب بدي وتاريخ كوب يلحدن كي وسنة جده حتى لم حي كنتي إن لا بحو لا يدهدوا له الجميع ورخص سما إسمان ورخص سلم كص سما إسمه لا صوت قالمو حرني ما دي تبلاه له ما هي تاريخ ده جدّي نبارسا وحي نبارسا حرني ما دو قيمها إلا هاي كفر ده أي نص عمرني تاريخ القرآن كه ما أنت لا سما يا وحي كتر شو ميسا إن أنا اللومين وحي تراتو إن قالومي أنا ما أنت إن قالومين مالي نوغو سنتناتو أو هاشي نسمد دا عينو قرانو سي عينو او إلاشانو محاي إنغو چوكتا قيمة مالكا تاريخ دو حلالا وا مرايط وقفكو اسكو ايغو وايهي سنولولت وايهي سنولولت وحويان هل كاد شلي تا چوكتي تاريخ دو كباريسا وا إناني كو علينين ما أنت إنا هل كي كان نقطه؟ مركا وحويان قف كستو قرالة إنا مدى قرائقا يفردية أما قف كستو تاريخ دا وحكا قرأي أما قف كستو طوبي وحويان وحو كقايب قاتي تاريخ نولوليد كينا أما قيمها تاريخ دي نولاد حي أما وحا إنو كربنا تاريخ حاينو كربنا تاريخ حاينو قرأينا حاينو قتشيدنا حابو قاك طلو صوب بندقايا قيمه هي نقول شو كتوى إنتلك وحويان وإن التاريخ تبلي آدمكو سيدو تاريخ دي صدقان أما تاريخ دي سائل بحيد أي أسوأ شرتو أي مركز دي بدادة سبب تينو قطن لنا وطا وحويان ومضاها كوي تاريخ دلها وحويان تاريخ دو دي دقان أما تاريخ دو دي دقاله أما تاريخ دو دي اجتماعي أما تاريخ ذو دي أي وحكو حلين شرين أما تاريخ ذو دي أي مري شرين باي مرايا مركا او قران تهي أي لابريريا لا تهي مركا وحوين وين أي لابريريا دي شرين قرال لدي لدقا اسكول لدي لدقا أو اسكول والبا مركا قرال لسمية بوغاك تي لقادة اسكول كل لدقا إنما دو مركا فسحيين أما مركا بررفت الليهين أي أخري كلان تاريخ دي أما حبلوبا رقيا دو مربا إدي شوكتا أما قوبة تاريخ دلو أخري أي شرين marka waxa weeyaan taariikhda sababtan ugu dheeraynaya waxa weeyaan waxa weeyaan ajendaha lagu qoray baa marka waxa weeyaan taariikhda waxa weeyaan waa shay aynu ku calaamadi karno gabay oo aynu ku calaamadi karno qoraal oo aynu ku calaamadi karno sawir oo aynu tabaqo dhigi karno marka waxa weeyaan taariikhdu waxay ino tahay wax muhiim ah maanta waxa weeyaan ninka maanta jooga barita ma joogo sidoo kamaanta jooga kabarita soo soconaa taariikhdiisa u helo ama dad badan oo inaga tagay oo dad badan oo inaga tagay maanta aynaan haynin oo inagu qiimo laha ama taariikh ay noo dhigeen oo inagu qiimo lahayd aynu u helo waa inaan qoraal badan sameeyna waxaan u mahadnaqayaa dadka in maxamuud in abd maxamuud taahir oo hadii binkeeda leeyd buuga diyaariyay saaxiibkay in abd taahir aynaashe oo nu in badan isla qaanno nu waayaha taariikheed aanu in badan ku soo wada jirnay in dad badan ay ku soo wada jir jireenna aan keenin lahayn waqtigu ii saamixin oo aan ka cudur daartay markii ugu horeysay marka waxa weeyaan taariikhdu qofku halku ka gaaro gaar ahaan inamada qoraayada ee qariib muqdan waxaan aad ugu boorinayaa si kasto ay u qori karaan ama si kasto ay taariikhda u heli karaan inay qoraan oo aan laga daal shayga taariikhda lagu yiraahdaana wax weyn culayskeed iyo miisaankeedu leeyahay qofka aad xogta ka heleysa ama qofka aad xogta u raadinaysa oo qura wuxuu kugu qaadanaya saaxiib wuxuu kugu qaadanaya waqti dheer marka wax weyn in dadka qoraayaashaana waxaan codsanayaa halkan intay dhageysanaysay intay halkan iga maqlaysaba in dadka qoraayaasha loo fududeeyo wixii ay kaaga baahdaan ee ku saabsan taariikhda qofkii haya qofku meel kasta joog maad si wax la isu heli karaa fudud
oo telefoon baa la isku heli karaa email baa la isku heli karaa sidoo toona waa lagu wada joogaa caalamka marka waxa ay taariikhdu muhiim bay ino tahay intaan ka soo sheekeyay in kala badan oo aan ka sheekeyn karay oo de waqti aynaan u hayno dadkaana waqti ka qaadayn ayaynu ka sheekeyn lahayn marka waxa weeyaan taariikhdeenu intay inoola gusan bal intii hore haday luntay inta dambebay ay naga lumin google xusuus halgan waxa laga qoray عبد الرحمن طاهر عيناشة عبد الرحمن كل سجال مقال لحدك أي خد شيء ديجان خليرا شاب الدولة أو كتر سن دب قريالة أما قبل كتوك ده أي هو اسمه سمر كاسي دقمة داسي عبد الرحمن مركل كا خد شيء وحوسه وريج لأن كان يوم قال ده هرقيسة وحوم مدرسة دي قبل عباي لأن كان يلاين كملتيري كمدرسة دي كول تشتهي وهو كسو وريج حقا مدرسة دين إنشي أيوه هذانا قالي عبد الرحمن een markii iskuulka galay waxyaabo ajeeb kale ku arkay oo qoraal u sheegay wax kamida Cabdiraxmaan markii uu arkay dhalinyaradii la lodkahay ee iskuulada lagu daray uu qiiroday dadka Cabdiraxmaan uu yidowt waalidkiisa ku iskuulka halaygu daro kadib waxa lagu daray iskuulkii loo jiray European Primary School halkaa shacabka ku yaalay baa lagu daray een markii dambe Cabdiraxmaan xafadoodu xagga uu ka soo wareegtay xaggan markaa iskuulkii xadagax baa lagu daray oo markaa qaybtii dambe ka sii waday عبد الرحمن برشدي ساسو مركا قاتي مركا دمي عبد الرحمن معلمو ايو بلاوي اوتوبر كي بي بي دا ايو قاتي ان قيبتا دعدي انا مركا عجيبا كو جيرتا وحن اوغو تغيا انا نيغا دمي دكتور سلمى لا يرهدو عبد الرحمن سيدي مركي دمبي وحو كو بيراو كو بيرا مركا دقداقي هلغنكا ايو كو بيرا اي اسنم اما جبهدي ان عبد الرحمن نصيب لهايو هلغماغي ويناي اي ودا غرانو إبراهيم إسماعيل كاتبو وحو كمدها قوتدي سو كمدها أما عيدا كي إبراهيم كاتبو بو كمدها نصيبو لي هاي ما أنتم قلنا شو ذا مالن دوي دو بو إبراهيم كاتبو عن إيجي ولي مصاب بحن أيادات كم حسن بكل شراء كمدها مركا إبراهيم كاتبو تد كي دي سو قاري مركا يقفني مدي شخصية دي سا وحلقة ويديني بو كمدها عبد الرحمن نصيبو لي هاي عبد الرحمن لبي وحو تلعبي صدحي سديتن كي ayuu talaabay wuxuuna markaa salxoole ayuu ka talaabay markii hore kadib sidaas markaa ciidankii Ibraahim Koodburka aad Ibraahim Koodbur ciidankiisu ay gan dhaxay u haystay xaruntoodana wuxuu ahaa rabasaayay ahayd ee Cabdiraxmaan Mudayr kadib fasax buu xaqii miyiga u qabtay markii dambe magaalada uu soo wareegay Cabdiraxmaan inay kaahin iyo niman ay kamid ahaayeen ayaa mission bi diyaarniyeen la doonayo in markaa lagu shirqoolo lagu dilayo ninkii halka haystay gaani loo jiray عبد الرحمن باحجامي كسب حي مقالة هرقي سوي منا يا ود السعودال كله وادقية وصدلي مكلا ما صعني يوم قارب على مصاب حيا قارب على سمح وي وتشجر مخبو سوق هذا يا مركا قارب يوم مقالة هرقي سوي مدي وضي فيصل لون ترى تكينوها مقالة هرقي سوي مدي قارب عبد الرحمن صور هاي على أبتي للدوري مش كل بفرينها قارب كسوق هذا قارب جيرش نيو هرقي سابا لدقي دو هذا تو عبد الرحمن بهبي نبي يسكت صحيح maalintii dambe damcinay la soo qaadan hawshii mishka ay ku filnayeen ee Cabdiraxmaan iyo nimankii ahlinka la waday dawladdi markaa siyaad darre ee halkan joogtay way ogaadeen mishkoodi markaa Cabdiraxmaan waa la xirxiray iyo dhamaan ilaakii gaariga wadan kasto ki gaariga wato baxsaday markuu ogaaday in ragii lagu daba jiro laakiin Cabdiraxmaan markaa saasoo xabsiga ku galay markii dambe Cabdiraxmaan ay dheerkii ayaa xabsiga markaa dhalinyaradii laga jabiyay buu ahaa ee halka lagu soo furtay ee Cabdiraxmaan waxa weey adduunyada adduunka dadku marka qofku soo halgamo ama waxa weey wax soo kordhiyo wala maamusa adduunyada oo waki gaari lahaa eego la nool iyo ifkaankaaga oo baahan wax yar aqoonsiya maadaama caawa Cabdiraxmaan la joogo waxa miimaan in rahno dhalinyaradeen aad badan maasantay sida naftaada aad ugu soo hortay dalka iyo dadkaba intaa waxaan kaga baxayaa falanqaynta yarada koobneed waxaan ku soo dhawayn doonaa Salma oo yidna falanqaynta qaybta kala qaadan doonta Salma soo dhaw dhalinyaradeeda wax badan inooga banaa noogama banaana wax badan ma ogin waxay noogu filantahay macna badan noo muujinaysaa inaan dhageysano dhuuxno maadaama halgan badan dadkeenu noo soo galeen wax badan ay la soo kulmeen caawadayo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa anigu wax badan ku dheeraan maayo waxaan ka eegayaa qayb yar oo markuu halgamaa Cabdiraxmaan uu ku jiray waxbarashada qaybta waxbarashada uu macalin ahaa waxaa jirtay sheeko yar oo xiiso badan oo aniga iyo qoraaga iyo intii akhriyay ba soo jiidatay sheekadaasi waxay ahayd
waxayna ku saabsanayd ardayda maadaama habluhu waxay xireen jireen sida inamada isaga labisan jireen markaa waxa dhacday cabdiraxmaan may horta waxa jirtay wareegta soo baxday wareegtadaas waxay lagu mamnuucay hablaha qaar oo doonayay inay dheeraystaan shaadhadka iskuulka ku dhigan jireen maadaama asturnaanka doonayeen ayay uga dhowaanayeen inaanay aan ku habboonayn wareegtadaas waxaa lagu mamnuucayay inaanay habluhu soo dheeraysan karin shaadhadka oo sidii loogu talagalay yacnii sidii iska wiilasha oo kale ayay xirnaan jireen waxa xiisaha badan ee sheekada u yeelaya waxa weeyaan cabdiraxmaan ilaahay khayr badana siiye isagoo macalina wuxuu diiday dee wareegtadaas uu ka soo yaray horjeestay awood badanna muu lahayn oo macalin buu ahaa haddana waxaa jirtay tallaabo aad u qiimo badan oo u qaaday waxaa jirtay maamulihii dugsiga ilaahay maxaaristay xasan ismaaciil bilaa uu dhintay waxaa jirtay inuu macalimiinta intuu iskugu yeedho ku yiraahdo marka fasalka soo gashaan fasada bilaabaysaan ardayda wada eega inanta shaa dheer sidata u sheega inay mamnuuc tahay inaan la soo xidhan karin cabdiraxmaan galaaskiisii markuu soo galay wuxuu sameeyey intuu hablihii oo dhan wada eegay hal gabadhoo shaa dheer sidata buu arkay wuxuu ku yidhaahday dhammaan ardayda hablihii inantaa ma arkaysaa sidaa ay u soo labisan tahay usoo xidhay idinku garoowa halkii cagsiga ka ahayd wareegtadu waxay doonaysay amay sheegaysay inaan la soo xidhanin mamnuuc bay ahayd xadhigbuu ku mutaysanayay shaqadiisii ku waayayay waxaas dhan haddana umuu eegay maamulihii cabdiraxmaan way isku wanaagsanaayeen oo muu doonayn inuu dee sii ama tallaabo ka qaado ama u canaanto wuu u yeedhay wuxuu ku yidhaahday waxaad samaysay dee dee sharciga way ma waafaqayso wax yara khaldan weeyaan sidii layna amray maaha cabdiraxmaan wuu dhegaystay si degan wuxuu ugu yiri anigu waxaan wadaa waxay quseeyeen diinteenna waxay quseeyeen dhaqankeenna waxaan u sheegaynaa ama aan samaynaynaa ama aan halkan u joognaa waa wanaagga caruurteenna intaa marka laga yimaado maamuli kuma qancin intaas ka dhiyata wuxuu sameeyey wuxuu la hadlay wasaaraddii buu ku warceliyey sidii ay waxu jireen buu sheegay wuxuu ku yidhaahday waxa loo soo diray markaa kormeere maxamuud sheekh yuusuf kood ilaahay u naxariisto laba cisho kadib baa uu yimi iskuulkii iyo hawshii waa looga sheekeeyey wuxuu ku yidhi waxaad wadaan waa wanaag halkaa ka sii wada waxaad wanaag u aragtaana sameeya filanwaabay ku noqotay maamulihii waayo cabsi buu ka qabay filanwaabay ku noqotay laakiin ummaddii iyo bulshadii iyo dadkii oo dhammaad bay ugu qushuuceen annaga iyagan maanta taagan tallaabada beriga hore ah oo nuu qushuucsannahay waanu kaaga mahadcelinaynaa dhammaantiin halgamayaasha waan idinka mahadcelinaynaa waqtigiina qaaliga iyo halgankii iyo xoriyaddad annagana la doonayseen waanu haysannaa xoriyad baanu ku loolnahay sharaf baanu ku noolnahay xijaab baanu sidanaa aad iyo aad baan idinka mahadceliyaa hadalka ku sii dheeraan maayo qof walba mansabkiisaan ku salaamayaa qoraaga iyo halgamaaga iyo dhammaan marti sharaftaba waan idinka mahadcelinayaa hadal dheer uma iman halkan keliya waxaan ahay daabacaadii buugta soo daabacday shirkadii soo daabacday ayaan u hadlayaa shan qodob oo kooban oo shirkada buugga daabacday ay qabato ayaan idii sheegayaa waayo waxaa dhici karta inaad buugaag badan qorteen waxaa dhici karta inaad maxay ahayd qorayaal badan ay joogaan waxaa dhici karta in aad maxay ahayd mujaahidiin kale ay joogaan oo buugaag kale lagu qori doono sidaa darteed xog kooban aan idin siiyo si haddii aad u baahataan daabacaad oo kale aad waxa weeyaan ugu soo hirataan qodobka koowaad waxa weeyaan tafaftirka buugaagta tafaftirku si guud waxaad ogtihiin inuu yahay lafdhabarta buugga buug kasta oo lasoo saaro oo aan tafaftir lahayn waa buug yacni waa cunto bilaa milix oo kale ayaa la odhan karaa marka shaqada ugu weyn ay buugaagta ka qabato waxa weyaan buuggii lasoo tafaftiro oo la hagaajiyo qoraal ahaan af ahaan waxaasoo dhan qodobka labaadna waxa weeyaan waa daabacadda waxa weeyaan marka buuggu idin horyaala tayada iyo sida quruxda badan ee loo daabacay
مركا دابا عادا وقيبتا لحاد كاليان كشاقينو كورا قبانو بلشادة قيمة آدو جابان يو بحويان تايا آدو سرريسا قدو بستحاد حويان باندقين كلا قيب قادنا قرياشا وللاسو باندقو للاحيسيو قدو كا أفراد وحويا سوق قيين تبقاكتا بقاكتا مركا لطابعو وحويان قرياشو مسؤوليات دوي قتيم مسؤوليات لما ده حوالي إن لجارسيو بالشدة أخرى لهيد سأدرتين حوالي قراج واحد عكرتين عنو أنت هسول مذابودين ومربع حوالي مسؤوليات دي سي كواد يسوي قتيم تعال أنا كلا شقينا جودهان ميلا هسومالي دوي دكتور دان ولا ود جارسيا تاسينو واتو حاجة سوق جينتا واحد شرته ترجمات أقدر كشان هذا ترجمات تسألها واحد عكرتا قريال بدنو يبلي شو قام إنك مكان هنا يقرن بقى قاف في قلاد كقرن ونا بقى هنا في سومنا يلو ترجمه المركا وحويا وحويا ترجمات قرال قبنا قف قب حويا لو ترجمه في سومنا لو ترجمه أما في عربي لو ترجمه أما في قلاد قلاد لو ترجمه تأثر وتأ وشان تأخذه أي قبنا waxaan ku soo gabagabeynayaa qoraalka in laga iibsado tiro kooban baa halka taala tirada kooban dadkeenan kooban baa lagu tala galay shirkada oo mu yeerin hay'ada kale oo ka iibsaday oo mu yeerin wax rajaynaya dhamaan in laga wada iibsado buugta halka ino taala tiro badan ma aha hadii wax soo hadaana dad xafadii loo sii qaado oo wax weeyaan qoysaski iyo helada loo geeyo intaasan ku soo gabagabeynayaa aad magni wada salaamay dhamaan marti sharafta isku timiday maanta halkan isku timiday horta waxa la qorayaa wax weyn ayuu dadka u tarayaa maadaama wixii hore u soo dhacay wax badan aan anagu ba koogin anigayga imi ka buugaas wax badan baan ka faa'iiday waay wax badan oo dhagta ka maqli jiray ayaan imi aan mooday inaan practical u helay marka wixii qofkii dhalinyarta imi ka soo dhalatay naga dambaysay oo dhan waxay helaysaa meel ay research ka raacaan ay wixii jiray iyo wixii soo jiray oo dhan ay ka ogaadaan marka ma sha Allah waqti buu galiyay ninka Cabdi Daahir Cabdi Maxamuud Daahir waqti buu galiyay wuxuu galiyay inkam buu galiyay wuxuu galiyay lacag buu galiyay waqti buu galiyay buuga insha Allah waa inaan ka iibsanaa hadii Allah yiraahdo wixii karay oo dhan dhalinyartan waxaan leeyahay waa inaad qortaan dadkeenii hore waxay ahaan jireen inay ma taqaanaa aanay waxba qorin oo sheekaba sheeko oday ka sheekee umaan maqli jirnay marka buuggu wuxuu ku fiican yahay wuu dhigmayaa dadka ka dambeeya kii dhashay wuxuu ogaanayaa wixii jiray taariikhdii adkayd waayihii adkaa berisamaadkii iyo beryihii adkaa iyo beryihii fiicnaaba marka taariikhdu saasay muhiim u tahay marka taankii aad iyo aad baad u fiican tahay waad mahadsan tahay si wacan baad waxnoo soo gaarsiisay Cabdulla Cabdi Daahir waad ururisay dad badan baad ka soo wareysatay ka soo xigatay maasha Allah waan kugu mahadcelinay hambalyo kolka waxa weeyaan anigu imka waxaan ka sheekeynayaa in yaroo ah ganacsiga ayaan ka sheekeynaa dad toobika nooguma jira laakiin waan isku afgaranay aniga qoraaga marka ganacsigu wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan qofka ugu horeeya ama waxa ugu horeeya ugu yar wax yar ka bilaaba waxa weeyaan waxa laga yaabaa inuu noloshiisa daboolo koo waxa laga yaabaa haduu yar kor u soo kaco inuu matqaana u qoysas badan oo wax siiyo waxa ku soo xigta inuu shaqaaleyn sameeyo marka dhalinyarada haday wax bartaan waxaan leeyahay kaliya waxbarashadii shaygii aad baratay uun inaadan ku joogin oo aadan raadin kursi iyo miis iyo matqaana xafiis inaadan sugin marka wixii fikirkaaga ku jira isku matqaana ku dadaal isku day sidaa baan aniguna dhalinyarada leeyahay waxaan leeyahay isku day try your best si matqaana aad adduunka aad waxuun aad ugu soo biirisid haddaad fail garowdid dhib ma leh wixii waad ku fail garowday waxba isku dayday waad ku fail garowday wax kale aad tan isku daysaa ama waaba samraysaa marka ganacsiga waxyaabaha ugu muhiimsan waa samirka iyo inaad waqti siisid marka haddaad samirtid ood wixii yar sugtid waxa laga yaabaa inuu ganacsigaaga najixo berri aad noqotid dadka wax la weydiinayo ee la leeyahay waxa hebel oo keen waxaa bixi ama meesha daadad baa dhacay ama waxba dhibaato dhacay aad waxa aad ka jawaabi doontid ama aad mashruuc aad wadanka aad gelin karay sida horumar oo
dadkii de bulshada mujtamaca wax ku celisid marka sida baan anagu ma taqaanaa ayaan leeyahay mujtamaca Hargeysa iyo Soomaaliland ba boodi salaam iyo dhamaantiin ba madashina sharaf tale ee sida fiican ee qoraxda badan uga soo qayb gashay caawa buugan ay ugu daafurayno Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe ama Mujaahid Cabdiraxmaan oo runtii waaye badan ka soo maray siyaasadda iyo waqtigii rafaadkii siyaasad barre halka isaga waxaan ka yara koobi doonaa inkastoo buuggii gacanta ku haysaa balina yara dulmaro isaga iyo qoys ahaan iyo wacyigii ka soo maray waqtigii siyaasad barre isagii rag badan oo asxaabtaydu halka fadhiya mid kalena dee waa la yaxambaariyo maxamed xisiba meesha jooga maxamed bashiir oo dee abwaan ahaa iyadana waxa laygu yiri balada tixdiina taninkaa labada rar la saaray baan ahay deeadna wax tiri hadalka soo koob siday isu qabanaysaa way balbaan soo koob koobi doonaa aan ku horeeyo Mujaahid Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe waxaan filayaa dhammaantii waad wada garanaysaan waa Mujaahid aan dalkiisa ka dhoofin ilaa maanta waa Mujaahid Mujaahid dhalay anigu dee horta markaan hadlo dadku waxay ku yidhahdaan xaafada badalidi hayla yaabina Hargeysa xaafado badan baan ka degay shacabka ilaa 400 oo kaan ku dhashay kumidii baan ka degay shirka waxaan ka degay 2 aqal dee ku socon halkan xaafadan maanta aadna laga dhigay cusbitaalkana 10 sano halkaa ku dhamaystay waa markii koowaad ee 10 sano ku dhamaystay Hargeysa Hargeysa cimrigeyga wax laga yaabay inaanan kuba qaadanba muddo 14 ka badan oo burcuqulaa 6 iga dhamaatay marka waxa weeye taas waxay ii saamaxaysaa inaan ilaani walba isku xaafad baan ahayn maxamed baashe waa kaa waxda dibaan ood ahayn waa raggii 4 sano iyo dheeraad ismaanaan arag waxaan umaynaya 3 isteed iyo maalmihii la xidhiibay isku kaa dambaysay maxamed caawa isku kaa horeysa waxdadii baan soo wada dhamaysanay Mujaahidka wuxuu ahaa xaafadihii milatariga aniguna halkan aan deganaa xerada dhinaceeda waa raggii naga waaweynaa buu ahaa isagiiyo allahu naxariistay suldaankii axmed bidaar iyo nin loora jiray jalax iyo aarnabiyo qaadiri calibraar iyo dee ragga ah mustafa khirday iyo waxaan umaynaya dadkii dadka ayla garan lahaa ma joogaan laakiin Mujaahidiinu ku war niba meelu ka door ka soo ciyaarayba amin isagu waa naga yaraa dee qurbuhu igu yimid amin ku garan maayo baan ku yiri waxaan garanayaa Daahir Caynaasho haysta MP koofiyad bay halkaa ku xidhnaan jireen military police baa loora jiray isagoo markaa kabtanaan ugu garaadaystay dee nin weyn oo wuxuu ahaa aad iyo aad looga cabsado shaaribu weyn la bix jiray allahu naxariiste ninkaas ma qoslanaan lagu koori jiray dhaamka markaanu gaadhigiisa aragno waanu ku carari jiray bal yaro ku yaalay loora jiray bal saabuun Cabdiraxmaan waa garanayaa kolay bal saabuun ninkii garanayaa waa bal yaro ku yaalay xilada dhexdeeda intaas way iga gudmar wuxuu ahaa raggii waqtigii kacdoonkii raggii noogu runroonaa annagu waxaanu ahayn raggii ufo u soo saaray magacooda ama adduunku ogaaday maalintii aanu dhagaxtuurka bilownay dhagaxtuurka waxaanu bilownay February 20-keedii annagu aa dugsiga 6-aad ka joon annagu dugsigaasan ka mid ahaa ardaydii dhowr iyo 4-keedii maalintaa maxkamadda ku soo dareertay baanu ahayn ismaanlaan islaahayn xitaa dhagaxtuura laakiinse dacwadda aanu ka baqanayn dil lagu xukumo sidii loo dhacday ayaanu ku soo kalaan waxaan nala joogay markaa qaraabadii intii la xukumay eheladoodii iyo xaasaskoodii dhag wuxuu ku bilaabay markii la yiri dib baa loo celinayaa kiiskooda lama qaadayo nin Badri loora jeeyay maxkamadda degmada haystay ayaa yiri waxaan qashinkaa ka gaxeeya waa albaabka shishe ee maxkamadda markaa joogay maxkamadda kuma dul deer meel ahayn bariyaha maqaaxiir iyo dhicaan beerta xuriyadda gidaarkeeda galbeeda ayaa ugu dhowaa laakiin deer meel ahaan jirin dhagaxii ugu horreeyay halkaas aanu kaga bilownay dhulka u taabanay xabad baan aanu ku afrugay halkaasay ka bilaabantay ufana markiiba magaaladii way gaadhay 20 February saasay ku bilaabantay Faaruq Umar inaan qulu Cabdiqani la yiraa oo isla xaafadda ila deganaa baa nagala socday wixii war iskuulkeygiinay raac waan raacnay deerkii Faaruq Umar iyo albaabkii waanu ka jabinay principalkii markaa joogo Liibaan la yiraa oo markaa Kanada la jooga ayaa markaa albaabkii adigu naga xiray geejkii
way soo bixi kari waayeen. Waxaan u malaynayaa form 4 loo rajiray form 4 cha oo ku jiray maadinka iyo ninki faraska cad loo rajiray nimaan loo arkay iyo gidaar ka soo daatay iyagana ducdiisa ay dhidaa leeri. Waxaan ku foofnay hadana xagga xafiiskii gobolka halkaas aan ka bilownay gelinkii dambe waxa soo baxay iskuuladii gelinkii Faarax Umar gelinkiisii dambe oo aad u badnaa anaga iskuulada ahayn markaan anagu form 2 aan ahayn anagii Maxamed Baashey adigu halkaas ka bilaabantay taariikhda dhagaxtuurku maalin adag bay ahayd maalintii dhimashada u badan ee naga dhacdayna waxay 14 abril waxaan filayay Maxamed iyo Isic doonaan iyadoo intii ciidanku dabaal degay 12 abril ay madaficii dabaal degay ku fuurureen oo gabadhi ku dhimatay ina boorda la yiraahdo Mustafa Boorda walaashi halkan warshadii Xasan Samatar uu dhaweeyay jeer dad kalena ay dhinteen maalintaasi waa maalintii u dareed annaguna waxay noqoteen aan soo baxna 14 ka anagu 16 Juuna iskuulkii gacan libaax baan soo raacnay oo iyaguna soo raacay waxaan soo maray xirajadi magaaladii dhabaan raacday waana maalintii lagu qabsan doono ninka la yiraahdo Cabdi Qadir oo ahaa mushirkii booliskii saldhiga haystay waxaan soconaba halkan maanta kanaacada ama dhaqtarka weyn waalida albaabka ku beegan halkaasay dhawr jibinta joogtay in ciidii dadkiisii naga soo dareereen halkaas saaxabada la kaga bilaabay anagu markaa ku jirnay mudaharaad zalmiye laakiin ciidu ay naga tagtay laakiin meesha baladu ka dhacday waxaad markaan gaadhay gurigii gaani iyo hodheelkii kulmiye loo jiray ama wasaaradda macdanta halkaas ayaan ku xiray dabxid xadkihii moofada ee leerkii galay oo kaarada biyaha moofada weynayd u dhaweeyay leerka ayuu ku jarjaray isla markaana waxaan la soo istaagay booliis iyo xogaa daraawiisha oo hoggaaminayay taliyihii booliiska markaa Taar Cali Xuseen oo isdan reedu bulqo la wada garanayo Taaruunan isdhexu yiri war meesha waxan baa ka dhacay adar dib u noob anagu is haysana ayuu nagu bilaabeen dubcas waa maalinta ardaydu badan la ka xiray waa maalintii dhimashadu badatay ee xarajada la furay qisaasta waxa ahayd maalintaas maalintii ugu dhimashay dhaawac badan halkii aan ka gudbo waxay socotaba waxa bilaabay markaa dhaqdhaqaaqyadii ardaydii baxayso aad u qulqushay Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa ardaydii xiriirka la sameeyay ee sanadta markaa mar la soo galay sidii buugiisa iyo taariikhda uu kaga sheekeyay ragii la qabtay buu ahaa ee loo qabtay maxaan ku yiraahday inay yihiin dad SNM gacan saar la leh ama SNM in badan baa maraamar lagu sameeyay in badan baa la ciqaabay aakhirkii isagu kiiskiisu halkaas uu ka yimid Maxamed Baashe waa rag ka xasuusto Cali Yuusuf oo imigiisu ka ay horeeyso nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Maxamed Baaruud oo aan isdees classmate muddo 10 sanadood nin la yiraahdo Yuusuf Maxamed Ciise dema tirin karaya Cabdirasaaq Ibraahim Kooshin aduu rag waa badnaa dil iyo wax lagu xukumay xabsiga dhaadheer waxa filayaa taam jaaidka ka sheekeyn doona in dhintee midubayntii lagu xukumay ilaahay ayaa nasri u soo diray haddan maalintii cawl caadami iyo ninka la yiraahdo Axmed Waraabe iyo diiga wasna ciyaal militarigii waaweynaha ogaado waxa la yiraahdo saaxiibtinimadu ama soo wada korku uu ka aamin badan yahay cid kasta cawl markuu operationka bilaabay diigo carabta laga soo mustaafriyan filaya iyo Axmed Waraabe macallin ahaabay saleen iraantiina asxaabeen Axmed Waraabe waxa biyo dhacay oo dabac walaalkii buu ahaa ninka diigna waa ninkii ciyaal militariga labadii nin ee hoggaamin jiray ahaayeen yacni kalsoonida isku qabeen kala reer bay ahaayeen yacni maanta Isaaq ha ahaada saddex nin oo nin Ciise Museen nin Habar Jicleeyay nin Ciidi ee Nabiye buu ahaa Habar Yuulis ma ahayn maanta maalintu maalintaas waxaad maalin Isaaqnimadu qiimo sameynaysay maalinta uu cawl aamini waayay nin kale ayaa hargeysa isku ahaayeen waa fowl xumaynkii nagu habsaday maanta umaleyn maayo taariikhda dib loo helayo diyaaradda aftuubeen waxay keentay international attention in adduunka inuu soo dhex galo in la fadhiisato diyaaradda sababa in la yiraahdo maxaa doonaysaa inuu yiraahdo nimanka dhalinyarada la dilayo bari ama bari dambe waa in birta laga qaadaa sidaas taliyaanuguna ku dhex galay damaanadan laga qaaday siyaad barre ilaahay inuu ku badbaadiyay toodna may dhamaan caawana wax waa in hor fadhiya intii kale haddoodu timid mooyee sidii iyagoo ugu jira de markii dambe dhulka la galay baan filayaa ayay ahayd markii laga jabiyay jeerka Mandheera sidina kaga soo baxeen markaa nan fandhibeenayeen horta wacaynka waa ragga diilka lagu xukumay maanta in hor jooga waa ragga maanta Cali oo kale weligii Ismaan Naan arag
ولو أبتني هي هاي هذا أنا نورش أنا ترون تندقنا استن نيو يك إيريو تندقنا سكول دبادو قبته يسقي يدل دليو ركلا يهلك كم كوب كرايو مركا وحوي ومشاهدين أن لا بتجرع عن عبد الرحمن كم ذي هاي يعني وده كان وحكوبة تني والبو مشاهد أنا واحد هذا وردان بمشاهد بانو دي إس دي دبادا لي كل هذا العك تني بحيه هبيني ما أنه وراقة قري هل كيم حاجة كيم مقرأ مركي قار بامر هذا ورسيات بره بحط لك عرم مركي اللي يرخذ يقول يعول كيسا صوص على أي سيات بره سيا عرم هو مركي الأفانة يسوما مركي أنا بحرت إست دبده ولي جين ميان بقشين إست دبده مبارح تاسم أنا سيدنا يمي كوي حكت بيدي مجاهد دبده يعني المجاهد غايب غايب سوما إن أرت هو عن كات تاريخه إن سياسة دي الجري ما يو ودي مضر ولا بقى هذا الكيد أي اللي ذي وحرب الله يسكم ما عرفت برحه تايدي تسان كهذي كهرايا إن رجع اللي هو قال لك وحرجيني إن الحسنو إن قد يو حنور تاجنون بحنك على الله هرجوا في إن بيحي نحن كنا كاهن محمد علي ده رجع وين لكن والله أنا هلق كاسي بلابين هذا النام بلابين وفنا مجعيد الله ماركين أنا أفو حلي أفو حابني رهضابا ما يعوين ولا دوغوا ما ننتي لنا يرد لنا سيرانيو أفرسنا كوربيت مركو نوغد جاي 2 فبراير ما ننتي لنا يرد أول 15 من بهانجت وقتي سياد بره وأنا سيرانيو وما هذنا غينا يعني دي هرد هالج كساسو أنا جاب أوفا الله قبتي أوفا واحد بلود الرقاق أنا نوح الحمد لله عيني أوفا يو حيسو مري أدو كيو أركي خرج بدم باب حي maantii dilalku bilaabmeen khaasatan maantii abdullahi saciid lagu dilay dirkeen geeye wa maantii inay kaan goostay inuu ka baxo dalka wa maantii ay baxeen saraakiishii ugu horeeyay ninkii abdullahi saciidna taariikhdiisa aad ma taqaanaan anuu waxaan dadkan taariikhda ciidamada iyo wixiina soo maray ilaa 1943 ma yihi anthropologist ma yihi historian laakiin by my own anigu baa iska ururiya waxaan kala baxay dad waaweyn soo gaaro abaahi kamid yahay mooy een abdullahi saciid wuxuu ahaa ninka shaqeyn jiray gaas ee guuleena qaybti 20aad nin geesi ah ama waraca ayuu ahaa nin aad u nacbaa intiliskiisa aad rabo ahaa nin aan laaban buha nin qaliye buha oo ragal maanta jooga ilaahay baan halgay ku beegine ninka la yiraa siigeystay iyo waxa la yiraa war dadkii halgay ka horeeyay abdullahi saciid إلى الله يقسم لكن دور وين بيك عيارنا إن تاين تسانك عارية إن واحد تعالى هاي تبى هالك السجان تللي يقول فيه إن يذا دي كلي تا دي ما أرونا يا أبو أمباري إن ما أرونا يو ديني أنت بضع عنك واه لكن هذاني هيسان تريه اللي جيستا بقول يا ديرات دي مريا وعم كتشي aniga ila absaalaxiyo labada nin ee ugu heesaha badan laakiin de anigu maan dhex fadhiin koox waan dhiibi jiray mar naciyeel baan kursanay qurbaan joogay laakiin mar walba aad murtiid waxa ugu badan tahay halka jiiftada iyo halka heesaha een de murtiid waa saa taqaanaan buraayo badan bay nala jooga ee de waa laban baynu naqaanay tix iyo tiraab tixdu waa de taamansaysan ee noqono ee noqolsa gabay anu boorka burtida waxa si ay gabayga geeraalkana waa ku xigsiya oo ragii hore u badnaan jiray ragii hore markuu calaacalayo ama markuu dhiilaabayo geeraalka abi jiclaan jiray oo kaga macaana een gabaygana way u badnaayeen ee jiiftada ama masafada ama buraanburka amma maxaan ku yiraahdaa ay heesta waxna waa uun inta dambe waxaaba loo isticmaalay heestu iyadu waxaynu ka soo gaarnay wixii loo jiray balwo ayay noogu bilaabantay inaga reer miyigeena waxa loo jiray ninkaas waa heesa heesini ama hirwaha noqoto ama dhaanta noqoto ama jaandheer ha noqoto ama seelic ha noqoto taas loo jiray ninkaas waa heesa ama waa barcade ama waxa loo jiray muxuu ahaa adu ragaas ragaas ay haa marka dambe ee taariikhda dambe la soo bilaabay ee Boorame iyo Cabdisalmooy ka soo bilaabantay markaas la bilaabay Balwo taana taariikhdu waad ka dhigsantiin
inta dambe waxa dadku aad u jeclaystay ilaa waqtiga nagu bilaabtay siileedu waa waqtiga jiiftada aad loo bilaabay waa wixii ka bilaabmay Cabdiqays iyo Hadraawiyo waxaanad moodaa reer magaaluhu imanka inta badan inuu u badan yahay jiiftada ama gaari ha noqoto ama ha noqoto Hadraawi ama ha noqoto Cabdiqays diriga Saciid Saalax diriga inuu garan dhila deelis la soo gaaray inay anigu markaa jiiftadana waan jecelahay oo dadka dambe heesii baaban isku haysanaayo markaad midaha yara cuslayso waxay ku noqon imaanaad heestan ii dhiibaysa hees baa jirta la ilaahdo geesu la dhaqaaji ninkeenu dhiibayay kaanu dhiibaa wuxuu ugu leeyahay heestan la yiraahdo fahmisay hidda ma ahayn af Soomaali nuxur leh laakiin af Soomaaligii baa halkii u ahaa ka tagay af Soomaaligu hodan buu ahaa heestu waxay hees dheer oo lagu ogol yahay xitaa haddii la tumo muusig loo sameeyo ilaa 8 daqiiqo la gaarsiin jiray waayo heestu wayna biyo dhacdaa wayna diluc yeelataa wayna wax ku sheegtaa wayna wax tusaalaysaa wayna wax ka maanacdaa si walba loo dhigay laakiin imika wax yar kooban baa laga dhigay iyo muusig iyo dhawo nin yar baan weydiiyo ku yiri maalin maxaad heesaa ku jeceshiin heesaan dambe biidka heesaan qadhe wuxuu yiri adeer annagu waxaan iyo midhahanba ma eegne hadduu gaariga sameecadihiisu gariirayaan halkaasuu maraya af Soomaaliga yaa damta hayso way imika inta dambe damtaasaan loo wadnaa walo waanu ilaalina midhihii haddaan midii laba idin ka tiriyo dee way badan yihiin caawran ka dhammaanmayno heesta geesuni dhaqaaji waa hees baheedun hoga tusaalayna aan kula dardaarmayo markaa reerka waxaa jira deenin markuu reer leeyahay way timaadaa mararka qaarkood laysyara maan dhaafa laakiin inta badan sidii cumar dhuule un baan anugu ku sheegtay xaalkayga suugaanta waana mid fiican oo hufan in de qofku intii deel la dhexgeli lahaa uu deesiiro degan wax ugu sheego reerkiisa markaa magaca ka diidan gees u leeyahay qaaji laakiin waa dee midhihii markaa iga soo baxay waxaan ri jacayl waa gabraarto hadba ruux may jacayl waa gabraarto hadba ruux ganaayo sida guluf colaadeed gadihiisu badayeen gud cirdama habeenima goobaanad filileen gacma kula haleelo warma kugu garaa marna galada ibo calafkaaga iyo galay gaarida jaleydna guri kugu hooyo gacalkii xiyaalkuna gabladii ciyaarihii arooskii gimgimayaan adna gacaladayda gaabis ay ugu noqonin nafsi lama gudoontay geesuna dhaqaaj eeg waxaan caashadii iyo jacaylkii waxaan ka dhigayaa mid cibaaro iyo mid cawo waaniginkii dee cibaaro ama jacaylkii dee dhibta badnaa ean sidaad u rabtay kuugu dhicin waanigin gabraaratada dee ku soo matalaya waana su-aaluhu weydiiyey ninka heesaaga ugu yiri waniga gabraaratada maxay dee gabraaratadii baa igu noqotay isaguna waxaa nin reer muqdisho ah inaan u sharxo jacayl waa gabraarto hadda ruux ganaayo sida guluf colaadeed gadihiisu badanyin gud cirdama habeenimo goobaanad filanayn gacma kula haleelo warma kugu garaaca marna galadee buu calafkaaga iyo galay gaarida jeclaydna guri kuugu hooyo gacalkii xigaalkuna gabladii ciyaarihii arooskii gimgimayaan adna gacaladaydaay gaabisa igu noqon nafsi lama gudoontay geesuna dhaqaaj jacaylan gurayno hadba gaaxanaya gaariya haleelo gimi waaye awga hablaha geyankii geeyeen buuxana awada u gooyo kugu gooniyoobe gudubka ammaan gali abid kuma guhaadin gacmo furan iyo laabaan guri kugu la jooga hagaagixin kalgacalkan gudurkiisu buuxee gaawaha u soo qaad adna gacaladeeda gaabisa igu noqonin nafsi lama gudoontay geesuna dhaqaaj taas waa taa jacaylka isaga waa caadi waa wax bini-aadmigu u nool yahay ummaddu haddaan jacayl jirinna ilaa aadan xaawa waa waxa ugu badantay eriyadeennu ama suugaantii berigi hore waa la qirsan jiray wax bacaasha qirta cilmi baa jiray adigu kolba dhinacaan u dhigay Soomaalilanta laftirkeeda suugaanta waan ugu heesaa tii ugu dambeysa aan idinka soo qabto calanka waxa weeye laba Soomaalilan idin soo qabanaya Soomaalilan dadkayga u dhexaad sabraysay sabanadii adkaayay sidkeenii la boobay taliskiisii loona salaahaagii dumiyey suugoo la beegsaday sibna qaba dadkaagii sagiir iyo kabiirba saxarii dhammaayo maanta waa sareedo waa saban barwaaqa soodin beeluleenahay calankeenni sulayi
ciidankeen safayo sahal kuma baxaysay aan isiban maantaba marka haysta ayaan isiban maantaba baa la ilaah beedkii kana waxaan idhi Soomaaliland dadkaygu seeska noloshu wuxuu yahay islaamnimada saxane sunnihii rasuulkana saani loogu toose sinaantu ay ka kowtahay musuqna la siibay intii saar qabiil helay maamul laga safeeyay suuqnaan loo xirin saxri dhimaayo maanta waa sareedo waa saban barwaaqa soodin beelo leenahay calankeena suray ciidankeena safayo sahal kuma baxayse yaan siiban maanta taasina waa taa tu kalo calanka jirta oo dhawaan yana la qaaday oo calankaanu tiriyay alayo babariye ciideeda sulan ciyaarba kuma aad man carradad ku joogto caalamku ba dhamaantii caawu ogsoo inta curada ku gooyay ama cuud lagu horay markii aan cartamay cawda aan u jiray cadawgii xalaashay dhigii ciroolii culimiyaha weyn aadil weeye be mar hadaan caawba cabsi aanan qabin oo nabad ku caweeyo alayo babanaya ciiltiraayaati cadawku kuma beegsade cisiga kululaabi beed kalena waxa la alayo babariye ciideeda sulan cadaankaaga bilicda leh nabadan calmaday agar kuna barwaaqay cuudka inoo dhale aanaha durduray ubadkeenu cabayaan midabka casaankii waa calaamad dhigo caaw lagu xasuusto inta geesa caana aawada u calaf ku hay ama cagaha beeshiyo caamada la hagay arigeena buuxda tooxiidkaaga culusi waa cadeyn islaamu caad baan la saarinay calayo babanaya ciirtiraayaati adigu kuguma beegsade cisiga kululaabi ka dhamaanmaysaan caawa waddanigu waa badayay heeska loo ninka la yiraahdo iskii la jiqaada jira qaran weeye Soomaaliland qorsheeyay nidaam loo kuna qoro dastuurku qeexayay xeerkuna haddii laba isqabatan qoorweynta dhaqanka iyo guurtiba oo qaybsan xalisa qardoofaha qaran midayaati qoom lagu hirtaati warday qabad runtii taariikhdu wax macnaha ay leedahay in taariikh la qoraa muhiimadda ay leedahay rag horena way ka hadleen waana la wada garanaya qofku taariikhdiisa hadaan ogeyn iyo wixii la soo maray halka loo socdana ma garanayo abuukan ninka qoraaga qoray Cabdi Maxamed Daahir runtii waqti imika dhowr bilood ilaa lix bilood baan ku qiyaasaya taanay adigu wax ka dheeray ayuu ila soo hadlay markii kiliiba wareysiyaa aan duubay cabdiyaad uu dhegaysanayay siduu sheegayay taariikhdana sidii markii dambe aanu ku wada sheekaysanay ama aanu muddo dheer intaa laga bilaabay waan wada hadlay nin taariikhda aad u danaynaya oo jecel inuu taariikhda la weeleeyo ayuu ahaa cabdi yacnii halkaasuu ka bilaabay qoraalkiisa anigu isma lahayn sida yar ee fudud ayay waqtigan iyaga soo dhammaan doonta wiisaalo yidhi wareysadii inaan ka qora bug waa taa waan isla garanay laakiin yacni hawsha ku jiray waxaan ka dareemayaa inta su'aalood uu soo su'aalay ayaa ka muuqatay hawshu qabanayay markay qoraal tahay runtii qoraalku waa wax dhib badan wax fudud anigu ma arko yacni anigii waaba xiiqay su'aalaadku isoo weydiinayna waxa weeye meelaha uu madmadow ka galo ama in la cadeeyo magacyadoo kale de magacun baa meelo badan inta badan magacyun bay soo jawaabduna waxay isu taqaanaa magac yacni saddexda magacoo daynin jabhada waqtigaa la joogay lama hayo nin walba naanays iyo magacyaro kooban ayuun bay ahay taana markii dambe waan raadiyey rag badan waa soo helay marka cabdina qoraaga buugana aad baan ugu mahadnaqayaa ta kale buugga waxyaabaha uu ka qoray buugga laftiisa ah yacni waxa weeye waxaa ku jirtaa taariikhdii waqtigii la tallaabay 1983 anigu aan tallaabay iyo dareenkii yaalay ciidamadii SNM meel kastay joogaanba mid muujinaysa siday duruufta ahayd iyo halkankooda nooc ahaa waqtigaa may badnayn 1983
يعني ما لي صد كنت كنايل ما لي كنت كنايل ما لي أنت كنت كنايل يعني أودو دي حب ودو مو بطنين لكن مر الكود يو قلب كود يدرن كود أمد وينها وأي نقضين أي هل كان كالان وقرية تولدي محمد سياب بره حب بطنين أي كله رمادة تاسوه يكون حسن طي وحكلوه يكون حسن هول كده كلكي هنقول له هول كل ما نسوق له مدنا واحد هول كامل مشاهد كي يراهم خطبور الله نحرسته وسوق حكا هيك صوت ري مدنا واحد هول كامل محمد كاين وسوقنا حلقها حقي سكورة كي سنة labada hawlgal hawlgalada anigu labada hawlgalayn kalay iyadana waxay muujinaysaa sidii biimaha lahayd ee mujaahidiintu ay isu soo biimeenay kaliye ma ahayn laakiin aag walba iyo meelo badan iyo rag badan oo operation noocaas soo galay oo qaar kood ku guuleystay qaar koodna ay ka fashilantay intaba way jirtay tareenkaana iyaduna buugani wuu xusaya waxa kale oo xusayaa qabashadii aniga la qabtay cadawgu qabtay dareenkeedii iyo xaaladeedii iyo nabad sugudii dibirsiintii toorjinkii iyo maraamarkii iyaduna way ku xusan tirtay waxa kale oo ku xusan xukunkii maxkamadii geele way imka halkan ay fadhiyaan maxamed baashe cali yuusuf iyo rabadan oo kale oo maqan oo buugga ku xusan iyagana xukunkii dilka haye lagu xukumay iyo dareenkeedii buugga uu ku yaalay waxaa kaloo ku yaala qabti mandheera oo qolada dilka ah iyadana xaaladeedii iyo dareenkeedii uu ku yaalay markiina laga jabiyey cabsidaayn baan noqonay iyadana waqti yar markaan ku jiray jeelka waxaan isku daynay inaan dhacno fikradaana iyadana way qorantay oo Cabdiraxiin Bureed ninka loo dhajiyay iyo Cabdirsaaq Daabad labada ninba fikradaa dhacid aniga ila yimid tareenkaasina uu ku yaalaa haddana qabashada iyo tan la soo qabtay yaa jeel laga dhacay oo la soo qabtay iyo seeradii xaaladdaasina way ku taala iyaduna buugga way ku xusantay tareenka noocaas waxa kale oo ku xusan jabintii jeelka mujaahidkii weynaa maxamed cali ciidamadii uu hoggaaminayay jeelka naga jabiyey iyadana way ku xusantay iyo markii jeelka naga jabiyey farxaddii aanan imika dareenkeeda mid la qiyaasi kara aanu ahayn dareen cajiiba ayuu runtii ahaa marka dareenadaas wax dadkeenna dhammaantood wada haysta bay ahayd intani laakiin waa intii anigu hantee koobjoog ahaayo marxaladihii aan maray xilligaana laga jabiyey ada ilaa 91kii halkankii haddana dib uga mid baan ahaa waxaa kaloo joogay odagii aabaha daar cinaashe allahu naxariiste isaguna saraakiisha ciidamada asalam xoogagii hogaaminayay ayuu ahaa qoys ahaan halkanka waxaa ku jiray maxamed amiin oo isaguna waqtiga nin yar ahaa iyo mid ka sii yar isaga oo yaasiin loodhan jiraa allahu naxariistee marka qoys ahaan daahir caynaase halkanka doorkan ku lahay ka noocaasab ahaa dadkuna runtii sida ayaa si la mid ah ayaa qoys waliba uu ugu bareeray annaga imika ree dacanaashe waa noolahay inankaas yaasiin la yidhaahyo markii lasoo galay 92 isagu agsiran ku dhintay mooyaane dagaalkii iyo halkankii waanu ka soo wada nabad gal iyadoo intaasoo qof ay nagaga jiraan ilaa aabo laakiin waxaa jira qoysas dhan oo iyaguna halkan
انت السعودي لما انت كم قنمك ان حريه دين السوكر كو اسنو جرا واحد صومرني وقتي هذاك وما انت حريه هي قرن كنت جمهوريه الصومال نهايه دي نقطه قال يا رضو نبى هل مكال كان كتير يعني سؤال لو يدي وأسلم طمحة هذه وحاس يعني لا يرى ذي مكمل يوقي ما ندري مكران حب ظن ما هي يعني تا تاريخ إلا قري وحن كاهي أما والد كود أي وحقو يرشك سيجا أنا جوا حيقول عضي إنا عند لاي أو واحد نور الدين تقول سكر سرير نور فهم تريجا مركز شالي ودي ساعة بأسلم تمحاي وقف فهم تري دكتا تقول سكر أنا قلت له كمان كلام سام قار بدنو إلى مدينة ويجرا وأنا أبد كود وهم دور كي واحد برشدة وسارة واحد برشدنا يعني تاريخها إن تقصي هذا لقديكو يقول لفتو ذوي كابسامة أو إما كان مقلق وحقا يربى لك قدري تقصي السراء لكن ده حيو كمتشت إلا إما تور وين مبضى كمالها هل كان كي طبعا كسنا وها تل كان لقو حري نسوكو بيا إلا هاي قرن كينا أيوة أتكي نبت قريز وحيابة ده بلاد ولي أيوة ثبر إنه وده هكسر إنه وشرا وهر مر له وتقارا عدالة دول حوشية له لكن وحنا هاي سنا أمنجي نكستو قبل خسر له بري هذا وحلي غير شيء شيء جي سكان إلى هم كبر حمان كن كبر نعيم ونكا قبوشيو ويسفهن يوالا تنمو يس أفكارك وكل ما هو دان ليرد أنا واحد كبر ريلي يعني دبا تذا قرن كل الله سومري من قلبي أكو هيا أو يجو وقت جوا إسكو برودي بي أنا جو وقت جاي جوا سوق هذا نقول في أنا جاي عدي ده إلى ده وقت جوا ده هو يسوع دمشت سنة كتبه مدقاري أيام بانو واحد نكفكرنا إيه مكايتها لكن دل يرى المستقبل كوي ويجا ووي وهاد سي قروح دا ين بدقلي دا أيان وودي من قرقي يجا على قربا إن هالك كقارا وهالك كيل الصوم راي وهرو مر يدا قارا يو أحبار شو يجو هالك أيكا أم بقارا إنت أسان دل يرى دنو كبرين يا ياري يعني قرن كود يين بتقولوا يعني لا شاء الله إذا كان هذا لكم أهم نقيا قلب كوبات قرانا واحد نكاد هذا عبد محمود أنا قوم بدأ هذا كوبان بنقاني سومالي دور قرار لما سوى حي ترى هذا اللي ما نسعد كوبان سنة كوبان مركع عبد وحكم بقتي قف أنا كرتي بدن بعد نبو كشرتو دل كيسة يدد كيسة روح كشرة هيك قوانا أيام كبرتاي مركع تسوى تاو هم أيوة ما تند هاي هنا مسكح دالي عدد كا أشى شيء أو أدلو ده كتير هاي تفرج ما ده بتريه كسوى قب قلاياش هم كلهم مرر لها وحلاي هاي دد كعبيو كلا اللي يدود ولاكسند هاي بعد نماذج يهود نماذج إن إلى النوع إنني برنامج كذا وقت بدل ما كان جالس سيدي وحولي وشهري له بيرو أيوك شقيلي أنا كنا كنت هو شهري ولي كان بيرو برنامج كشقيلي بعد ذلك بحفيز كنا نقول بدو مركز أقوى ما دو بعد هاول ما حن كنا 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 هاول شبوك بحول بواس كتير برنامج هو كنا كنا تقبل الدراما سيدي دي بيرو قف كمركا مشين كافي عن دا حد ما دا قلبونا جهسو كتيرو مركا بلشيه انه مكرات الله وحيابا يرون ماينا رساس وقرار حلقا يا ماينا
hankiisa ama rabitaankiisa ay ugu yahay hawaayay dhinto marka taana waxa ku dardaarmaya dad in bal qoloobta dadka ugu wanaagsan ay ilaalino oo haddana waxa loo qabanayaa in qalbalamaha iyo la dhaqan iyo xiriirka dhex maraya ay ugu yaraan wanaajiyaan qodobka ugu dambeeya waxaan odhan lahaa dhallinyarada maantooda waxa laga hadlayay halgen halgenkaa hore intii u ilaahay baa ka hadashay أنا وحنا نسنهي سومالان وحيبها تحل دمس أنا وحنا كمل عن ذاتك كل ده كذا institutions كن دولة جالس نشيله يقوى سير سوسايت كابا سومالان وحنا أوروبا هم بدل تمانت وحنا أوروبا هم بدل تحل ذات أقوال كرتيل دا عدنمالة ودنمالة بالبانت مركا وحنا كل تريل هذا اللي يرد ان اي سود دياريان ان اي نقضان مدح البري ايغو اوله سيفوين كارشيغي اقوم يهنا بعد نما كرتله انت اسافر تريلها والباتل فيه ولا داري محمد باشا دل توغشا كخدنا دوله سنه كدو ايو عبد الرحمن عينانش يعني قبل وابنتاس مركا واخ لغا يابا لا يابتو waxa weeyaan astaamaha togan ama positive-ka ee waxyaabaha wanaagga ee jeelka laga dhaxli karo marka jeelka waxaan kala qaybin lahaa dhowr marxaladood waa marka koowaad ee marka qofka de la soo xiro waayo inta waxa positive oo ku tilmaamo oo wanaag u leeyahay haba yaraatay ma jirto waxaan ku soo koobayaa oo aan ka hadlay mowduuc aan ka hadlay wax noqonayaa qofku marku jeelka weynaa midna sida madheero kala dil suga aanu ahayn ee og yahay xariga ee inta uu xiran yahay xataa xabsi daayin baa haade ayaan ka hadlaya waxaan isbarbar dhigi doonaa hadii la yiraahdo nolosha caadiga ee nolol maalmeedka aynu magaalada ee magaalooyinka ku haysano iyo nolosha jeelka bal hadda maxay iska matalaan maxay se ku kala duwan yihiin waxaan oran lahaa waxyaabo fara badan baa iskaga matalaan waxaad jeelka ku arkaysaa dad mujtamacyo kale dad ka kala yimid qoysas kala duwan meelo kala duwan xirfado kala duwan leh markaa isdhexgal horta dadka ayuu keenaa sida magaalooyinkuba iyaguna sidoo kale u keenaan ay dad isku keenaan ka kala yimid gobollo kala duwan iyo waxyaabahaas markaa isku keenka dadkaasi wuxuu keenaa in la barato dhaqanno iyo fikrado kale inuu keeno meelaha qaarkood masalan hadaan masalan wadamada gaalada oo kale masalan Mareykanka oo kale dad badan oo intay gaalnimo kusoo galaan ayaa waxay arkaan dadkii muslimka ahaa oo diintooda caabudayo markaas ay diintii qaataan marka qofka Mareykanka ah ee masalan bilaa diinta marka qaarkood baa xornaysaa ayaa waxay Ilaahay ugu mahadnaqaan ina jeel galeen waayo jeel la'aanta mabay arkeen bad wax dacwada xagga dacwada deewa nabiyullaahi yuusuf wadooda garanaysa baan malaynayaa markuu jeelka galay iska mu fadhiisanay dacwada halka ka waday oo markii su'aalaha ay weydiiyeen nimankii wala xidhnaa wakii halka dacwada uga bilaabay uga sheegay intaanu sheegin riyadoodii u fasirin wakii uga la hadlay ya saaxib ya sidni arbaab mutafarriquna khayrna billaah wakii halka uga hadlay dacwada marka qofku markuu jeelka galo aan jeelkana kama hadlayo markuu tigtigan yahay uu dil sugayo kama hadlayo waxa ka hadlaya jeel oo deereejo qabo oo la dilay markuu galo in aanu fariisan marka sida marka halkan baad dadku kala duwayno marka sida Nabiyullaahi Yuusuf aan sheegayno uu dacwada galay jeelka dadkii sheekhay diinta garanaya markuu galo jeelka in halka dacwada ka bilaabo sidoo kale xagga waxbarashada sida aan halkan ku nahay dadka qaarna iska fadhiyaan ee maartay baxayda ama ka shaahaynayaan caynkaas ayaa jeelka arkaysa oday ruuga cadaay ah oo soo galay alifkii bilaabay oo quraankii bartay oo tafsiirkii dhameeyay waxaad arkaysa wiil dhalinyaro oo bugaag ingiriisi akhriyay waxaad arkaysa malaa maxamed bashiir cabdiraxmaan bay qiri doonaane dad ina yaro dhalinyar ah oo caruur ah oo soo galay jeelkii oo sugaantii halkaa ku bartay in la oran jiray Xuseen Galjire ayaan ka xusuustaa anigu oo Cali Bafas uu arday u ahaa oo sugaantii ka bartay oo ninkii cabqari gabayaya oo noqday
waxa kala ku arkaysa jeelka sida halka ma aan aragnaba dad muruq maalo ka dhax shaqeysanay jeelka halka qaarna ay sugayaan oo maartay hanout iyo waxay ra dawladdu siisay sugayaan waxa arkaysa dad tujaara ku noqday jeelka dhaxdiisi iyo ka bax mushtareynaya jeelka dhaxdiisi iyo intay sanduuqyo yaryar oo ay sankorta iyo sigaarka iyo buuriga iyo waxyaabaha si sameeyaan halkan isagoo xabsidaan ku xukuman adiyaba soo qotol daruurigiisa ka soo saara halka la shaxaadayo wax bixinaya oo inta taajira ee ku arkaysa meesha ninkii ugu yaabka badnaa ma dheera wuxuu ahaa nin u qaabilsanaa inuu musqulaha inuu nadiifiyo ayuu ahaa ninkaasi dawladdu igu waxay ugu abaal gudday inuu hash hal maxaabiista loo qali jiray maalinta arbacada inuu hasha qalo marka markuu hashii qalo waxuu dhexli jiray isagu qaadan jiray waxalla wixii lafa waxalla wixii feene ku hadha lafta ayuu dhexli jiray ninkaa waxuu shaqayn jiray ilaa shan nin marka dhuuxii buu qaadan jiray muxuu ahaa inyaro kurs yaro shiiru ka heli jiray lafaha dhuuntoo kale dhuuntu waa meesha ugu hili badan meesha oo qoorto maalaha hilibka galo dhan ayuu maalintii odhan kala soo bixi jiray hilib caadi ah ayuu ku iibin jiray ninkaasi wuxuu ahaa dee taajirka tumaal qorti caddaatay ayuu ahaa marka hadalka idinku dheerayn maayo haddii ilaahay idinkuma keenay ma aragtay uu idinla kulanto dhinaca positive-ka dhinaca togan jeelka ha laga eego qofku waa inaad ka soo baxdaa jeelka adigoo ka duwan sidii markii hore aad ahayd ama aad qur-aan ku xafidid ama aad luqad ku baratid ama aad xirfad ku baratid waddankan Maraykanka waxaa jira niman badan oo intay galaan iyagoo aan waxba akhriyin markay soo baxaan iyagoo looyaraha soo baxa oon cidina waxba barin laibrariga laibrariya leeyin moogta laibrariyada ka barta oo iyagoo looyaraa qaar isku dacwayaa jira waxaan tusaale u soo qaadanayaa ninkii Malcolm X ee madoobay u halgami jiray dadka madow ninkaasi waxba mu akhri jirin waxba mu qori jirin warqad yar buu qoray baa la yidhaahayo waad maqashay baan marinayaa UFO markii ay laxidhee lagu xidhay meel seela lagu xidhay solitary confinement waxay soo saareen alxaajatu ummul iqtiraac waxay soo saareen hab ay ku wada hadlaan oo ay buuga ku wada akhristaan marka yacni waxaan uga jeedaa noloshu meel kasta maraysaba in aan la isdhiibin ee qofku maaragtay maalinba maalinta ka dambeysa halka koodo wabillahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ugu dambayntii maadaama ragga abwaanadee meesha fadhiya ay ka gowsadeygeen anoo la kaftamaya inay maansooyinkooda u soo bandhigaan bulshada waxaan soo bandhigayaa maanso ku jirta buugga taasoo aan curiyey dhowr sano ka hor maansada waxaa la yidhaahdaa ducada ma badina waxaana ku jira maansada tixraaya ku saabsan xaaj cabdiwaraabe dayrtii horeetaa gabay igu dambaysay dabuubtaydu waxay tidhi aan soo daayay ee maqal duqeennii tolmoonaa markuu daayay noofsaday doodii xumaato oo kala durugsanaan iyo deerarka la kala xidhay sida aynu door bidnay lama daawan karaye dib u eegis guud iyo dadnimada ma eegna dumar iyo raggeennuba dugsiyada qur-aanka iyo daarta ilaahay ma u soo dareernaa dalka ma u ducayna deeqdii ilaahay ha inoo daroorto doogga baxaye dugsiyada tagaye daawashiya ayaan kale aan nolol u doono dalka wada hormarino bulshadana daryeelle doodda ma iska daynaayo ducadana ma badina wabillaahi tawfiiq Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121